nimankan iyaga ah oo shayaadiinta oo ummadda dhibay fikir koora amba yacni hadafkoodu uu cad yahay ummadduna horey loogu bayaaniyey runtii waxyaabaha guracan oo ficilada aad iyo aad u foosha xun oo iyo ku dhaqmayaan ayayna kamid tahay iyada oo bartilmaameedkii ciidamada iyo yacni hadafyadii ay lahaayeen inta ka soo tegay masaajidkii ilaahay oo ummaddu ay ku dukanaysay oo lagu cibaadaysanayay oo ilaahay subxaanahu watacaala lagu caabudayay keligiis bartilmaameedsaday. Waxay tusanaysaa yacni taas waxay tusanaysaa inxiraafka iyaga ku dhacay oo xagga caqiidada ah oo diinta iyo dadka inaysan waxba u reebanayn ayay tusinaysaa. Waxaa kaloo tusinaysaa nimankaanu beenta ay sheegi jireen ay dhihi jireen ilaahay kitaabkiisaan wadnaa, dadkan diin ku dhaqaynaa, dadka diin baan u sheegaynaa. Beenta ay sheegi jireen inay beentoo tahana way tusinaysaa. Ummadda marka waxaa la gudboon arrintaas iyada ah in ay ku baraarugaan nimankaasu inaysan diin wadin, horena waa loo sheegay, wayna caddahay hadda mandiqad dhan amba magaalo dhan oo meel ku taal in masjid keligiis la bartilmaameedsado ee masjidka qarax lagu xiro ilaahay lagu caabudayay oo ummaddu iyo ku dukanaysay, weliba eeriyadan aunu masjid kale ku alin halka masjid ee mandiqada ku yiilo u ahaa. Waxa waaye waa arrin runtii xataa nimankan gaalada oo aynan ku dhiiran karin waay masjid muslim ku dhex yaalla oo mandiqad muslimiinta ku dhex yaalla inay ku dhiiradaan xataa aynan kari karin waaye dadkan kaleeto. Marka waxay tusinaysaa arrintaasu foolxumada iyo fogaashada ay ka fog yihiin islaamka ummaddana ay beenta u sheegi jireen ayay tusinaysaa. Waa tahay macnaha ka dambeeya in masaajid la weeraro muxuu noqon karaa macnaha ka dambeeya in masaajid la weeraro? Waxa waaye dadka sidoo raba marki iyo ka inxiraafaan yacni mabda' amba hadafka amba wadada saxda qofku markay ka inxiraafaan wax walbaa u bannaan, wax celihayaahu lama arko, wax hor istaagayaahu ma jiraan. Qofku marka waxa waaye qof oo bardi ku qarqanmay oo kale oo yacni nin daad qaaday xunba cuskay waaye. Marka waxa waaye maadaama dadkii iyo caqiidadii saxiixay amba caqiidadii saliimka ay ka inxiraafeen wax allaale iyo waxay rabaan ayay samaynayaan, waxa kaliya iyagu ay dhowrayaan ama iyaga ay yacni ku dadaalayan waxa waaye hadafkooda bis iyo wax allaale wixii iyagu ay isleeyi walacad ku helaysaan ama danti inaad ku gaaraysaan ama yacni arrintaa markaa samaysaan waxa waaye waa laydinka baqa ha ahaato ama dani inaad ku gaaraysaan ha ahaato ama dad kaleetoodo oo idinka baqaya yacni dhegaha ku qaadaya ha noqoto. Waxaasoo dhan waxa waaye waxa loo suubinayaahu mar haddii wadada laga leexdo qofku xaq celsha iyo xuduud celisaa midna ma jirto.